waxyaalaha ugu fara badan ee maanta aafadii dhacday ee ka dhacday waa heen sababsatay waxay ahayd xarkaha leydhka. Xarkaha leydhku shirkado fara badan bay leeyihiin oo isku jira. Shirkadahaasi xarkooda dhammaantood way isku wada maran yihiin, dhammaantood hal meelay wada marayaan. Xitaa shirkada waxa dabkan khaaska ku yimid ee dabkan ku kicisay suuqa ama guriga ku kicisay lama garan karo, la'allu xarkiibaas wada haysta shirkadiyo kala kaan. Marka waxaan la lahaa awal marka u horreysa shirkadaha la kaasaaray xarkood oo qaabkii lagu kaasaar lahaa la kaa, talana waa ku darayaa waxaa lagu kaasaarayaa oo loo ogaan karaa dabka soo kacay shirkada uu ka soo baxay lagu ogaan karaa. Marka xarkaha dhulka la mariyo, xarkahan iminka suuqi waheen baa inaga gubtay. Waxaa ku xugtay xeel haruurdii oo sigatay, waxa xeel haruurku ku sigatayna xarkaha leerka ahaa. Dab baa kacay, leerku ka kacay. Odayaal baa ka hadlay, ganacsigii baa ka hadlay, soo fayso sheegay, yidhi xitaa meel dabkaas nooga yimid garamayna xarkahan ugu kacay. Marka waxaan oon lahaa wasaaradda ku shuqulle arrintan wax ka qabatahay. Ka dabkan ka hadlaya, ka dabka xarkaha iyo waxa istul saaran baan ugu horreysiinayaa. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo quality control-ku. Aqalladeenni waxaa gubaya xadhig, dab kastaa wuxuu ka kacayaa xadhig yaroo siliikh oo dhuuban oo aan qaadi karaynin. Dab buu ka imanayaa, layd buu ka imanayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda howlaha guud iyo quality control-ka sida xeer number 17 sheegayo aynu ku celinno xarkaha guryaha la gelinayo inay noqdaan xarka dabka qaadi karaya, si dabka inooga yaraado. Xargahan bannaanka yaala tira haddeer, markaynu meesha soo galnay ajendaha la bilaabay, gaarigii qayladiisu waa maqlaysay. Waxaan aaminsanahay waa xarig, wax kaleba maaha. Dabayshu mar alla marka ay saa u bilaabato yaa xarguhu wada go'ayaan, awalba meel ma haysani. Dhibaatada ay sameeyeenna oo aan weli la kireer garayn ma aqaan sababta, baaristu ay u garan la'dahay. Qolyo dembiyada xagga kale ka bartay, balse aan korontada iyo reflectionkeeda aan shuruucdeeda baran baa laga yaabaa inay dembi baarista bilaabeen. Waaheen wixii ka bilaabmay sidii xildhibaankii hore u sheegay, dabku ahaa. Haddaanu dab ahayn qofkii baa la heli lahaa ama barnaamijkaa la heli lahaa. Inaanu dab mooyaane wax kale ahaynna waxaa ku tusayaa waaheen oo suuqii ugu weynaa magaalada ahaa, lagama helin waxyaalaha dababka kiciya oo gudihiisa alaabtii laga dhex helay ama qarax kale inagu sameeyey. Laakiin wixii xarig bay ahaayeen meel kastana xarigaas. Haddeer dabke ugu badan suurtagal ah inuu probability-gu noqdo, waxaan oran lahaa qolyahan korontadana loo yeero mas-uuliyiintooda. Sida dawladda hoose haddeer wadooyinkii casriga uga dhigayaan oo dee sidii hore uga qurxinayaan, in xargahan samada ka magaalada samada ay ka miinaysan tahay. Haddii dhulkii laga shaqeeyo samadiiba xargihii saa isu dulmarayaan. Waxaan ku talin lahaa qolyahana ha loo yeero, xargahana gudaha ha la mariyo. Baybis gudahooda la dhex geliyo oo dhulka la mariyaa jira, baybabkan cadcad ee balaastiga ah adduunyadu meesha ay xargaha marinayso meel qof mari karay ka dhigaan god weyn oo dhisan oo shub ah, oo xargihii mid walba gaarkiisa loo mariyo, saasaa loo dhigaa. Dee waa inu haysanaa dhulka hoostiisii, waa bannaan yahay, guryo kuma dhisna, reerna ma lehe, wadooyinka inay godad waaweyn ka qotaan oo ayar baabe mariyaan yaa dantu ku jirtaa. Xargahan dembiyada ay galeenna in la dabagalo ee dhulkii ay gubeen iyaga lagala xisaabtamaan anuu ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.